بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت أه جمعة تاريخنا أي تهاي سيد حي طبعاً كجنايو لبضو كن يسيد حي لباتنكا مدن يال يمروين قدوميها قلها الشعب كبرلمان كفدرال كصوماليا مدن الشيخ آدم محمد نور الشيخ آدم مدوبي أي أساس عري باق شرد بوشيسينا سجالي طبعاً كبشي نوفمبر لبضو كن لبي لباتنكا لبي طبعاً كبشة ديسمبر لبضو كن لبي لباتنكا وفدي هو جامين أيو قدوميها قلها الشعب كأوكا قوان xilibaano dawladda federaalka ah oo deegan doorashadoodana tahay koonfur galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisinta ah. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wabdigiisa ayaa gaaray 14kii December 2022 magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisinta. Ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka ayaa magacaabay kowdi janaayo 2023ka gudiga farsamada arimaha dib u heshiisiinta dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Haddaba annagoo ah gudiga farsamada arimaha dib u heshiisiinta dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya si aanu u dhameystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arimaha dib u heshiisiinta dawlad goboleedka koonfur galbeed wada tashi dhinacyo badan kadib waxaan u asteynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16ka Janaayo 2023ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culimada diinka, aqoonyahanada, haweenka, dhalinyarada iyo xubnaha beesha caalamka waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajaynahay in shirkan noogu soo gabagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16ka Janaayo 2023ka. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa koonfur galbeed oo heshiis ah koonfur galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan. Wadnaagsan tihiin.